السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جواه عبد محمود عمر وحن مرك كوباد أمها دعلنا يا إله وين واحد كأي سورة قليي إن ما أنت أنا ونبض وعارف ما القبة عن رجك يجي خويدي يحافظ ديدي أرسلنا بدأ ولا تشوفه أدبر محمد كرهاي إله يوم هذا دعلنا يا madaxweynaha hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Umar ayaa markii ugu horeysay warbaahinta la hadlayayda oo caawa jeelka laga siidayay xeerlaaliyaha guud ee waddanka Itoobiya ayaa inta caawanimo ku dhawaaqay in jeelka laga siidayay Cabdi Maxamuud Umar iyo mas'uuliyiin kale oo Soomaaliya ay ku jirto oo la xidhnaa muddo ku dhow 6 sano Cabdi Maxamuud Umar oo codkiisa oo dhamaystiran aynu dhageysan doono haddii aan leedmo ayaa sheegay in uu caawa la afuray lana joogo xaaskiisa ama reerkiisa qaraabadiisa iyo ehelkiisa isaga oo kamid ahaa kumanaan u badnaa Tigre oo caawa laga siidayay jeelasha ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya Soomaali ayaa ku jirta tiradeeda si rasmi ah uma hayno laakiin Soomaali badan ayaa ku jirta oo nin aad u da'yar oo lagu magacaabo warsame oo kamid ahaa Cabdi Maxamuud Umar ayaan la aqoonin hadda marka la soo fasaxo inkastoo hadda jeelka laga siidayay inuu dhinaca deegaanka Soomaalida iman doonaya in kale isaga oo u mahadceliyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ama dawladda deegaanka Soomaalida si gaarana wuxuu ugu sii mahadceliyay dawladda federaalka Itoobiya askartii ku ilaalinaysa jeelka saraakiisha ciidamada iyo qaybo kala duwan oo Itoobiya ka mid ah bal inuu dhageysano hadalka Cabdi Maxamuud Umar oo dhammaystiran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جواه عبد محمود عمر وحن مرك كوباد أم هذا علينا يا إله وين واحد كأي سورة قليي إن ما أنت أنا ونبض وعارف ما القبة عن رجك يجي خويدي يحافظ ديدي أرسلنا بدأ ولا تشوفه أدبر محمد كرهاي إله يوم هذا علينا يا تعاد أنك كتبه وحن كل كتبه أم هذا علينا يا وزير وزارها dowladda federaalka Itoobiya Abi Axmed Cali iyo dowladdiisa guud ahaanba dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida madaxda federaalka iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida aad baad u mahadsantihiin waan idinka mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Dr. Abi Axmed Cali oo maanta bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed dhammaan Soomaalidii xornimadeed xorriyadooda ku siiyo ku soo celiyay aad baad u mahadsantahay ra'iisul wasaare inta hadda ka gudbo waxaan halkan uga mahadcelinayaa maamulka xabsiga ayaan u mahadcelinayaa iyo hay'adaha amniga ee dowladda federaalka oo iyaguna waxa weeyaan arintayda si gaar ah ula socday intii aan ku xidhnaa xabsiga haddaan maxkamad tagayo iyo haddaan maxkamadda kasoo noqonayo si gooniya oo waxa weeyaan iskaga xisaaray in si gooniya oo waxa weeyaan ka baxsan maxaan kuraa si gooniya in maxkamadda ii geenayo si gooniya in iigu soo celinay mas-uuliyad gooniya iska saaray inaan si nabad ku tago si nabad aan ku soo galo oon ku soo noqdo xabsiga ugu soo noqdo taas waa anigoo mahadcelinaya xabsiga intaan joogayna alxamdulilah rabbil caalamiin wax dhibaato kala kulma jirto taana ilaahay baa igu mahadcelinaya iyo cid kastoo maxaan ku rahay saameyn ku leh oo maamulka iyo askarta iyo mas-uuliyiinta xabsiga ay maxaan ku rahay ugu horeeyaan intaa kadib maxaa dadka waxa weeyaan xabsiga igu soo booqanayay muddada aan xidhnaa hal maalin la iga cajisin moraalkii la garab taagnaa waxa weeyaan soo booqanayay iyo kuwii soo hareeri waayay aad baad u mahadsantihiin ayaan leeyahay waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaashay Cali Maxamuud Umar oo intaa iyadu ku mashquulsanayd maalintii la xidhay ilaa maanta xabsiga maxaan ku rahay waxa weeyaan ku mashquulsanayd intaa kadib waxaan si gooniya ugu mahadcelinayaa odayaashii ka hadlay arrinteeda ee dowladda federaalka iyo deegaanka kala hadlay marar badan kala hadlay waxa odayaashaas mataqaanay ugu horeeyaan Sultan Cabdiraxmaan Bade ayaan maxaan kuraa u mahadcelinayaa waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo kale Sultan Muxiyuddin odawa oo iyaguna si gaar ah arrintayda waxa weeyaan uga hadlay dowladda federaalkana kala hadlay dowladda deegaankana kala hadlay iyo odayaashii kale aad baad mahadsantihiin si kastaba Cabdi Maxamuud Umar ayaa la xidhay markii ay isku xumaadeen dowladda uu hoggaaminayo Cabdi Axmed iyada oo sanadii 2019-kiina ay ahaydba filayaa oo meesha ka baxay kadib markii ay dowladda waxyaabo badan isku afdhaafeen oo uu fulin waayay abarka ra'iisul wasaare Cabdi Axmed
سبحان إذا ما ملتري يكوى بريستان مجال ذا جيجيجا حلقة عدد بدن كلا تليان إن أدق على ما لكن وإسليبي وحنا حرينا مدة كل لو لحسن وهذا أيا لسيدا يي وحنا لو سيدا يي أمر كدولة فدر أركا رجل وزارة توبيا بي أحمد يا شقي إن بشا بركة سن رمضان تأوجد وعفيس وفيدي محابس عاد بدن أجلاش كحنيد لين عكلا على سوء عاد بدن الدولة ده حا هيستيا جرا kuwaasi oo aad dagaalo dhinaca waqooyiga kaga furan wararkii u dambeeyay ayaa sheegaya inuu jiro heshiis dhexmaray Tigreega iyo xamarada sidoo kale dawladda Eritrea ayaa iyaduna dabada ka riixaysa heshiisyadaas iyo waliba dawladda Masar oo dhamaantood ku kacsan dawladda uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxa la sameeyay wax la yiraahdo Abyssinia waxaana ay sheegeen dalka Ethiopia hadda in ay xukunto aan ku shitig wax la yiraahdo oo noqon haya oramada anfarta iyo Soomaalida sidaasi darted Ethiopia ayay u qaybiyeen ku shitig iyo Abyssinia Abyssinia markaas waxa isku noqonaya xamarada iyo Tigreega iyo waliba Eritrea waxaana hadda la sameeyay xulufo la yiraahdo Abyssinia oo magacii hore wata kuwaasi oo ayagu la dagaalamaya kana soo horjeeda dawladda uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Abiy Ahmed ayaa maalmakoor waxa uu u yeeray aan madaxda deegaanka Tigreega waxaana la sheegay iyadoo uu hoggaaminayo madaxweynaha ku meelgaarka Getajo Reda sidoo kale ninka madaxweynaha hore deegaanka Xamarada iyo mas'uuliyiin kale ayaa la socotay dabrasiyon Gabra Michael waxaana ay sheegeen in ay yihiin xulufo Abyssinia kuwaasi oo doonaya in ay xaq loo qaybsado xilalka dawladda federaalka oo iyagoo Tigre oo kali ah aysan hadda noqon haynin kuwa qaadan haya xilalka ee ay tahay in cadaaladda la soo celiyo waxaana socon haya dagaalo khalaad oo ka socon haya deegaanka xamarada ee waddanka Ethiopia iyadoo la sheegayo in dawladda Eritrea ay heshiisay xamarada iyo Tigreega Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anigu ah Cabdi Maxamuud Umar waxaan marka koobaad u mahadcelinaya ilaah weyn oo waaxid ka isurta galiyay in maanta anoo nabad oo caafimaad qaba aan reerkaygii iyo hooyaday iyo xaafadaydii arsinabada ula joogo aad baan maxaan ku rahay ilaahay uga mahadcelinayaa taa haddaan ka gudbo waxaan kolkaan kadib u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Ethiopia Abiy Ahmed Cali iyo dowladdiisa guud ahaanba dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida madaxda federaalka iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida aad baad u mahadsantihiin waan idinka mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed Cali oo maanta bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed dhammaan Soomaalidii xornimadeed xorriyadooda ku siiyo ku soo celiyay aad baad u mahadsantahay ra'iisul wasaare inta hadda ka gudbo waxaan halkan uga mahadcelinayaa maamulka xabsiga ayaan u mahadcelinayaa iyo hay'adaha amniga ee dowladda federaalka oo iyaguna waxa weeyaan arrintayda si gaar ah ula socday intii aan ku xirnaa xabsiga haddaan maxkamad tagayo iyo haddaan maxkamadda kasoo noqonayo si gooniya oo waxa weeyaan iskaga xisaaray ina si gooniya oo waxa weeyaan ka baxsan maxaan kuraa si gooniya ina maxkamadda ii geenay si gooniya in iigu soo celinay mas-uuliyad gooniya iska saaray inaan si nabada ku tago si nabada aan kusoo galo oon kusoo noqdo xabsiga ugu soo noqdo taas waa anigoo mahadcelinaya xabsiga intaan joogayna alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaa si gaar ah ugu mahadcelinaya walaashay Cali Maxamuud Umar oo intaa iyadu ku mashquulsanayd maalintii la xiray ilaa maanta xabsiga maxaan ku rahay waxa weeyaan ku mashquulsanayd intaa kadib waxaan si gooniya ugu mahadcelinayaa oo si gooniya ugu mahadcelinayaa odayaashii ka hadlay arrinteeda ee dowladda federaalka iyo deegaankaba kala hadlay marar badan kala hadlay waxa odayaashaas mataqaanay ugu horreeyaan sultaan cabdiraxmaan bade ayaan maxaan kura u mahadcelinayaa waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo kale sultaan muxiyadiin odawa oo iyaguna si gaar ah arrintayda waxa weeyaan uga hadlay dowladda federaalkana kala hadlay dowladda deegaankana kala hadlay iyo odayaasha kaleba aad baad maadsantiin